إنين كان بطلو مراي لبتيو حول هادون داد الحل باهركع قوسيو حبرشا كل دا رجيو حمي بالب دلا قوليو في حلبا هرقلا عمودي هولا بدن قديد كي munaasabadan oo aan naajiga dhicitaan si weyn looga soo shaqeeyo oo ay soo qaban qaabiyeen ardayda kulliyadda ganacsiga iyo maamulka iyo maaraynta ee jaamacadda Camuud ayaa ujeedadeedu daarnayd maamuusita tiinkii hore ee kulliyadda iyo tiinka cusub munaasabadda oo ka dhacday hoteelka Haldoor ee magaalada Buurama ayaa waxaa ka soo qayb galay arday macallimiin wax ka dhigta jaamacadda Camuud iyo timasha munaasabadani loo qabtay xafladani waxay caawa daarantahay waxa weeye soo dhaweynta dhiinkeena cusub iyo siisagootinta dhiinkeena aanu inaga tegin ee weli Camuud jooga xafladu intaabay caawa inoo daarantahay oo ku soo dhaweeyo ama markaasi aan idhaahdo markaa xafladu way noo furantahay labada dhiin baan nagu saaxiib baanahay cabdisamed na si fiican baan u aqaanaa abubakarna si fiican baan u garanaya marka runtii businessku aad buu nasiib badan yahay mar haddii ay iska daba bedelayaan dhiimo noocaas oo kale ah sidoo maxamed jaamac markii dhaweeytay sheegayay jaamacadda Camuud businessku waxay ka mid yihiin meelaha lagu ammaano xaflada tan qiimaha badan waxay ku saabsan tahay sagootinta dhiinkii hore iyo soo dhaweynta dhiinka cusub waad ogsoon tihiino labada dhiin waxay ahaayeen laba nin oo wada shaqeeyey laba nin oo aad iyo aad u qiimo badan idinkana waxaan idiinka mahad celinayaa sida muunada iyo milgaha leh ee aad u xusteen labada mas-uul ee iga dambeeya waa laba nin oo qaali ah labadaba wada garanaysaan cabdisamed iyo abakar annagu midna ma sagootinayno labadooduba waa la shaqaynaynaa midna meel nagama tegin idinka laftiinna sagootin maysaano waa madaxdeenni way noo joogaan maamuusta iyo madgaha ay leeyihiinna intii hore ayaa marka waxaan oranayaa labada nin ee saaxiibadayana anigu odhan maayo cabdisamed waa la sii sabootiyayaa cabdisamed waan u ducaynaynaa uu sii dallacay abubakarna wilkan baan leenahay waxaan laynooga baahan yahay inaan la shaqayno improvement ka wada qabanno oo waxa weeyaan sameyno inaan improvement sameyno waan la shaqayno arday macallimiin dhammaanteen inagoo isku duub marka waxaan leeyahay guud ahaan anoo soo koobaya cabdisamed iyo abakar labadooduba yacnii amaan caawa igama baahna hadal fara badan oo dhidhaahdaan halkan igama furnee aniguna waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin gebi ahaanba ardayda kulliyadda businesska dhigata anigoona kala soocsoocayn wanaagiina ku kaloo fara badan oo wanaagsan ku sii dara wiilal iyo gabdhaba jir oo joogaan idin leeyahay insha allah bilahi kariim salaam alaykum labada diin dod mr cabdisamed iga habane iyo abakar saciid cali oo runtii ah laba macallin oo aad iyo aad qaali noogu ah waxnay noo soo dhigay runtiina maantiga madashaan ugu talagalnay madaxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa macallimiinta maanta inala soo qayb gashay xafladan iyada ah oo runtii 123 aan oran karin intooda badina wax soo baray intii aan soo joogay jaamacadda Camuud waxaan Camuud ka shaqeynayay 15 sano weli inta la ii yeeray qof qof waa la ii hadlaa waxaasan qabatay madaxa jaamacadda waxaan qabtay way sheegeen laakiin arday intan leeg oo inta isxilqaantay igu tiri waad mahadsan tahay waxaasaad qabatay idinka ugu horreeyay allah idin shaqeeyo runtii waxaan leeyahay qof ka wanaagsan ama ka naxariis badan ama ka xikmad badan ka go'aan wanaagsan cabdisamed ciigaha bane lamaan soo shaqayn lahayn isaga la'aantii imay suurto gashan waxyaalo fara badan oo runtii waxaan u qirayaa in uu runtii abubakar ahaan aad baan u jecelahay ardayda businesska waa cabdirasaaq cumar miicaad awliyo wararkii shubikada caalamiga ah ee Buurama News Buurama